مدحونها سومالا مدن موسى بيحي عبدي وكسوك اعتباي ساكا قبل كاوض العاسمة دي سبورما ايا سيبال لارن لوغ سود ويدولاد كمقالة الدلا اوضا حيسا حدود القبلي يا اوضل هالكاسيو اي كغور تغين سياسيين وسيرو عقال يو حكارتك كالدوان اي قبل كان قبلي انتا كدي مدحونها جمهورية دا سومالا ايا اصاب بقول ايدا كمقالة كالبايد هالكاسيو اي كغور تغين shacabiga ku dhaqan magaalada Kalabeyd oo ruuxaya calanka Soomaaliland iyo caleemo qoyan iyagoo ku dhawaaqay madaxweynaha erayay ay ku soo dhaweeyeen halka madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo halkaas kala hadlay dadweynaha reer Kalabeyd ayaa waxa hadaladiisii kamid ahaa reer Kalabeyd iyo jaale waan baad ku soo socda sanada soo socda wadada waa soo dhawdahay kadibna way ballaartay dhulkuna waa beeraley waxaan u baahnaan doonaa dhul ballaaran laga dhigo free zone ama dhulka lagaa wuxuu ka cagay cashuurta oo loo baahan yahay sanadaha soo socda dhul badan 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 oo laga yaaba inuu ka adag yahay oo idanka maarmi karin baa loo baahan doonaa waxaan rajaynaynaa saddexda sano soo socda ma afarta sano soo socda dhexdooda in loo baahdo dhul la dhigo ilaa hal malyuun oo container oo kafaaruqaana la dhigo ka buuxana la dhigo isweydaartaan shaqa way ka abuurmaysaa horumar wuu ka imanayaa laakiin waxa la yeelan la wadaagayaa iyo dhirta iyo shaqa iyo guryaha way ismadar kaana waa diyaar garoobi doona ugu dambeyntii waftigan ballaaran ee uu hoggaaminayo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa u soo kaciitimay dhanka caasimadda gobolka Gebiley ee magaalada Gebiley halkaasoo iyadana si ballaaran loogu soo dhaweeyey isla markaana dadweynaha reer Gebiley oo aan u kala harin ay ku soo dhaweeyeen duleedka magaalada Gebiley madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ugu dambeyntii waxa wafdigiin uu hoggaaminayaa ay soo galeen jaamacadda Timcade University ee magaalada Gebiley waa Cabdisalaam Maxamed Bade Bulsha TV Gebiley.